حين ايش انا كتيدنا حين تكان حين كيما وحكا سو يبسدين كي تكان كبي قصو دابا قالي هو يقعدو قد سو له وقال حين تكان كبي اصلا قصو شكلي دابا لو سعاد انا سنتك قاعد يدكي كو حين سعاد تكان كيبا يعني محل عبد القادر وان قالي تكان كبي انا كي قصو دابا قالي انا حنتين يبسدين انا حنتو يبسدين واو انا دروان كاهلي باش بابا كواهي بالكورن حدين سبرا نبي يقولي هي أنا وإنا كون عرب لا لادني ساد إيش يجا قد عذب إنا أنك هلا ونقضي وهاي إنا ما دي حافظة مو أهين إنا كود عرب لا لادني سي ها عرب كانوا كويمين ها وأنك هلا يبا وهبلو مركز نجاه لهم عرب كلا الله ذي ترى يعني. امس هذا عرب كلا الله ذينا قاعد تسوي تقبل هي إن أعتقد لو حد عدم دامو إنا كاسو مركب أو حرير إيسا بندك تيقول بل كورا ناظر هديان سبرانو إن أنا قو madama hadaba aan ku arkay isla hadada aan kula hadlay ayaan ka helay ee ka war haday aan xiriir sameyno cid qadro ma aba kama soo celinay anoo gurigiiba gaarin xataa isugu ma dhihinay waan ka aqbalay inaan kii hayaa baan kula nambarkayga baa ku taabtayba gacmaha ku sidatay markaa ha hey taa inaan kii nambarkaygii baan siiyay sidii baan isku baranay markaan isbaranay cid qadro inaan kani inaan xaafada degan maaho aniga way iigu dhanto xaabas leeba inaan xaafada deganayn baad baratay marka ده هذا واضح الشيء ده خاجة نكي أحا ها لبها بين مركي كسوريكتي أيا بيقولي كورن هدي أن مجال هذا إسكو قلنا معنا أنا حافظة ما دقني حافظة ميركا دروكسن بان دقنا حافظة هاي ديدو دو بان دقنا إذا كيرا كونايا مركا دين إسكو قلنا معنا كورن هاي يبان قولي عبد القادر أنا قوي حق إلا دقنا ولا دقنا هاي هابر يارا هاي أيا قرقة إلا تشوغا أو نينكا أي كهلا رما نينكا أي حرير كلا ليهين قرقة كان سنة أي هابين كي إسلاب بلامان هاي أنا أقول لكن إنا يا ربنا ما لها فريت وجير بنا وحا وان كحشونا يا إنا كنت كانوا جرجي أن لفريستا هي إن مدي هبر يا ربنا حكور هبر أنا أقول إنا بان حرير الله إنا كانوا كحشونا إنا جرجي كانوا مركب حالا راح تدي أم بنا كوب بحهو يي يا أبو إيجا سسب أنا وعبد القادر وحن كسر كرة نورال آد وقرح بدنو أبها يهو يدي يرير كي غرير آد العقل أولى بهاينو إنا يروح عن حاسا كركيد السحر كسارن لقى إلى علينا يو هي إنا كي عبد القادر وان تعلى ذي إنا كي توني فرا ورس خد كان سوو كنا وان سوو حريرنا إن ير إنه يقع عاتي سام ما كعاتي سمد كائن مرة بو عبد القادر وش كذا مركز سيدي هيدا مدينا كي عن حرير لهن شن بلاده هي فرحين thank you for your subscribe هي shantii bilood bay aanu de xiriir lahayn in wada hadlaynay ayaa waxa dhacday inuu habeen habeenada kamid ay igu raahdo en ma ogtahay baby aniga inan aan xaalay raahda inan aanu walaalanahay ayaa waxa u timiday saaxiibadii oo ehelkii baa la baray aniguna waxa rabaa inaad ii timaado oo ehelkayga ku baro hey ehelkan cabd qadir oo la baraya anigu run baan uga haystaa laakiin isaga been buu ii sheegayaa waxaan ku leeyahay ehel leh lemaaha aniga maxaa la dhaa diyaar baan ahay kiiguru waa si fiican baabuur baan ku soo dirayaa baabuurka soo raac ehelkayga ku baraya ehelkayga markaa ku baro waad laaban doontaa adkaatay adkaatay samurad ka dhiga sheekada waa adkaatay guys ninkaas mehel ku geynaya mise meel kale u geynaya asmi xagaa loo wadaa xagee loo jiidanaya ku soo waxaan ku raacay qadiro ka waran haddii aan inanteere walaashay iga yar aan soo kaxaysto ama saaxiibada soo kaxaysta kaliya waan baqanaya de kaliya ma ku soo bixi karo xaafadana ma iman karo waan xishoonaya maya anu adiga kaliya tan ku baahan maxaad ka soo kaxaysana saaynanta yar soo kaxaysana soo baxa hay baan qur cabdi qadir oo anigoon u sheegin inaan qof soo kaxaysanay ayaa waxaan kaxaystay aniga inan saaxiibaday ah oo iga weyn ayaan kaxaystay inanta saaxiibaday waxay igu tiri niyo ragu aamin ma laha ee waxaad samaysaa ninkan maadaama kuuri ehelkayga baa kusoo barayaa number one waxaan kusoo barayaa walaashay oo dhakhtar ku jirtay inuu ku horeynaynaa dhakhtarka halkuu ku yaala ku dhe waxaan ku dhakhtarka halkuu ku yaala meel hebleyadaas ku yaala ee anaa kusoo doonaya haye waaye baa kuro inantii baan kaxaystay cabdiqaadirow jidka wadada ayaabaanu maraynaa labadeeduba hayway baanu soconaa inankani baabuur madow buu wataayo aan muraayaduhu u dallacan yihiino hay wiigi buuna daba socdaa wuxuu isleeyahay balna gabadhan ka hadhay keligeed ay soo istaagtay ku tiraahdo waan taaganahay wadadii markaan kasoo dhammaanay aanu meel aan saa u taaganay ayaba inaad nantaa saaxiibka inagu tiri saaxiib
wiil halkan ii taagan ma doonayaa inaan soo kaxaysto, maadaama adiga saaxiibkaa ku imanayo baabuur wato, anigana xagga dambe wiiligu wehliyaa rabaayo ila fadhiista, adna dee xagga hore ayaa saaxiibkaa la fadhiisanaysaa. Hey, dhib malaha, soo kaxaysa baan ku ori. Wiilkii bay soo kaxaysatay. Waa qalad leefta, saad odol ugula balansiyay saaxiibadaas ku dawada adigu. Anigu waan cabsanayaa, waan cabsanayaa, waxaan isleeyahay wax walbaaba wuu dhici karaa. Cabdiqaadirow inankii markay soo kaxaysatay ayaa inankan ay saaxiibaday soo kaxaysatay wuxuu garanayaa aniga inan hooyaday ay soo korsatay, oo inan maxaa la dhahdaa aan aniga la dhalno ay hooyaday soo korsato meel lasoo dhigay isagoo yar, oo hooyaday intaas soo leekisiso inan roona, oo aniga laakiinse inuu ila dhashay xaafadda dhan looga yaqaano. Heblaayo walaasheed, heblaayo walaashe, heblaayo walaalkeed, maan walaalka ahayn hebel, oo haa baan kuuriyo haa, oo halkan maxaad kasoo doontay? Waxaan kuuri walaal hebel, inanka hebel la yidhaahdo ayaabaan ballan leenahay, aan halkan ku sugaya. Marka siguu hebela, oo hebel ma taqaana? May haye waayo sugo. Cabdiqaadiro, gaadhigii intuu saa noo soo agmariyay ayuu muraayadihii intuu dallacday buu xuf igu dhaafay. Wuxuu yidhi ninka baabuurka saara waan garanaya, hebel baa la yidhaahdaa, ee adigu aqoon ma leedo, may umidiyo. Cabdiqaadiru, ninkii baabay soo wacay, wuxuu yiguur kaalay, ninkan aad wadateed la taagantee saaxiibadaa wadataa waayo, maanu hebel hayn, yaa kuuri aniga markaad ballantay la leeday soo kaxaysa naag iyo nin, waad qaldantay bartaada taagno. Cabdiqaadiru, canaan buu dhagahay goosta, wuu igu qayliyo, wuu icaayayo, anigu intaa ma hadlayo, ninkan iyo naagtan kale ila socdeen asxaabtan hay ma maqashiinayo hadalku igu leeyay, jawaabna uma celinayo, waayo waan jecelahay, nin aan jacayl u qaaday buu noqday degdega. Maasha Allah, tabaarakallah. Xidaa kaska naarbaan kun, maxaad la qaylinaysaa? Habis ka dhig, mar kale waynu kulmi doonaa. Cabdiqaadir, habeenkaas waxaa la ii sheegay inanka, maadaama aanan is arkin oonaanu kulmin, waxaa la ii sheegay in la ii qoondeeyay kubsi. Yaa! In kubsi la ii qoondeeyay saaxiibada iyo walaalkeed ay ka dambeeyeen kubsigaas. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahow hablaha badbaadi. Haye! ilaahay baa iga badbaadiyay, laakiin kubsi baa la ii qoonday. Habeenka haddii aan keligii aan soo bixi lahaa ninkaasi, keligii bartay igu arki lahaa, xaaladeedu xaalad kale noqon lahayd. Inankii markii laygu yidhi xaaladaasaa kuu qorshaysnayd, saaxiibadaabaana ka dambeysay iyo walaalkeed, maadaamaad walaalkeed diiday, saasaa lagu qorsheeyay gabadhe ninkaa ka gaabsa baa laygu dhahay. Haye baan kuri Cabdiqaadir, sidii baan uga gaabsaday inanka, maadaama anigoo yar aan xidhiir lasoo sameeyey, waxaa dhacday Cabdiqaadir inaan isbarano, haddana oday weyn oo aniga iga weyn allaah weyne oo lacag leh, aniguna waxaan hay gabadh yar oo lacagtaba jecel. Odaygii markaan isbaranay ayaaba wuxuu igu yiri, ka waran haddii aan xiriir sameyno, waa caadi baan kuuriyo Cabdiqaadiro, bil maanaan wada socon odaygaas. Si degdega ayaaba igu dhahay, hadda waan ku soo doonayaa, waan ku aroosanayaa, gurigaagu waa diyaar, wax walba waa diyaar, keliyata idhee maxaa la idhahdaa, waan ogolahay meherkaaga. Adigu ma gurigii ka maqan? Haa, adkaatay hablo ma yeelleydeen oday markaa un isbarateen inuu ku dhaho gurigaada ka maqan, sariirtu waa taallaa, fadhigii waa yaallaa, waa guglan yahay, adiguma ka maqan. Yaa ku soco, ku soco asmaayde. Hallo, maadaama Cabdiqaadir iguuri wax walbaaba waa diyaar, adiga unbaa gurigii ka maqan? Waxaan kuuri, waayahay anigana aabahay oo ijecel oo aad dee aniga iigu weyn ayaaba igu dhahay, aabo nin wal oo aad jeclaataba ilaahu maanu ku shilin xataa haysanin, si sharafla oo qurux badan iigu keen aaba, ninkan baan ka helay ii meher igu dhahay, $1 xataa kama rabo, marka aabahay u tag baan kuuri. Hayebu iguuri, aabahay ba Cabdiqaadir u tuga, aabahay wuxuu kuuri inantayda soo maaha, anu inantayda dee maadaama dee maanta adigu nin waxaystaa tahay, ku faqiira xataa haddii aad ka hesho aaba aniga ku raacin ee iikeed baan kuuri, waad mahadsan tahay Cabdiqaadiro, halkiiba laygu siiyey ninkii. Ninkan ma waraysanin, ma dhihin maxaa la yidhaahdaa, maxaas baad leedahay, hore wax ma usoo martay, ma inan baatay, midna ma dhihin, waan iska galay un noloshiisa. Lacag baana ku doortay anigu waqtiga, nin lacag baa ku doortay. Haye hablow, guurka ma lacag baa ku doorataan mise jacayl? Soo qora, jacayl baan guurkayga ku doortay, waa qosolka. Anigu lacag baan ku dooranaya ooyinta. Ku soco, lacag baan ku doortay Cabdiqaadir, markuu sidaa meherkayga u dhacay, isla habeenkii maalinkuu saa meherkayga u dhacay, isla bacdal cishihiiba wuxuu ii geeyey gurigiiyo uu ii goglay.
guriga wiigog cabdiqaadir waa hal qol keliya, taxta 2 qol maaha. Halkii qol buu igeeyey, halka qol waxaan isla deganay gurigu waa meelaha 4 qol weeyaan, 3 qol oo kale waxa degan inan guriga la iga kireeyey 1 qol oo sheekhada. Gurigiisa markuu iigu soo hooyay cabdiqaadirow isla habeenkiiba nolosheeda ciriiri bay gashay. Anigu ina yar baan ahayo waxba saa ma usii dhaadani, laakiinse ninkaasi wuxuu igu ihi jaarka lama hadli kartid, gabadha kuu dhow lama hadli kartid, dumarka deriskaaga lama hadli kartid, hal qof ood la hadli kartaa ma jirto. Haye baan ku ihi, waxaan ku ihi maxaad u diiday inaan la hadhadlo? Wuxuu ihi xaafadan ma taqaanaan kusoo dejiyey, waa xaafad dhibaatadu ay ku badan tahay, nin iyo naag isjeclo intaasoo sannadood xiriir soo wada lahaa, isguursaday, kala geeyeen, qofnaba lama hadli kartid. Haye baan ku ihi cabdiqaadirow, ha waan ka ogolaaday. Masha Allah, gabadh waa raali. Qurux badan baa tahay, ina yaro ciyaala baa tahay, inaan dee noloshaadaad si qurux badan u noolaata rabaa adduunka. Hooyada macaan hadday ku tiraahda ninkan waa sidaa, ma asmici kartid oo ma dhegaysan kartid. Cabdiqaadirow, muddo ayaaban sidii ku jiray xaaladii. Akhiiran waxaa dhacday ninkii habeen habeenada kamida inuu igu dhahdo hawlba soo qabsanaya dad baan hanti iyo adduun haysana. Habeen habeenada kamid ayaa wuxuu igu dhahay dad baan hanti iyo wax kala qaadanay oo hanti baa layga dhacay, marka waxaan rabaa inaan hantideyda aan soo dhacsado. Gurigaaga iska fadhi, insha allah xilliga aan soo noqdo arag. Haye baan kuuriyo gurigiibaan cabdiqaadirow iska fadhiyo. Isla habeenka uu saa igu leeyahay cabdiqaadirow inan aniga deriskayga oon waqtiga aan isbaranay ayaa waxay ku tiri walaalay ninkaaga halka halkuu tagaa ayuu ku maqan yar kasan kuwa ma garanaya wixiiku dad baa dhuliya wax iga dhacay markuu dee soo noqdo ayaaban arki doonaaye. Iska dhaaf talabada aniga layma ogola inaan dad la hadlo walaalaheena ii soo gelin hana ila hadli albaabkaygaa soo hor istaagi. Hayaba saxantaha haya bidatay inanta igu tiri cabdiqaadirow wuxuu sameeyey gurigii inuu iga raro yidhaahdo hooyada guri u dhowaad hadda degan tahay, waxaan rabaa inaan meel heblaayada xaafadan waa xaafad xun, aan heblaayada ku dejiyo xaafad ku taala. Haye baan kuuriyo guri wuxuu iisoo kareey 3 qol, qolka wuu iga saaro 3 qol buu iisoo kareey. Haye, 3 qol bay cabdiqaadirow ii dejiyo markaan meelaha 2 habeen aan deganay. Ayaaba hadday adkaanaysa cabdiqaadirow, gurigii quful buu soo iibsaday. Yaa qufl buu soo iibsaday, adkaatay. Haye, qufulkaas cabdiqaadirow uu dusha igaga xidhaya, wuxuu odhanayaa maxaa la yidhaahdaa haddii aad banaanka u baahatay, haddii aanad u baahanba, hadda inta aan joogeyna kugu sii qufulin waxaad u baahantay banaanka kasoo qabso. Guriga kugu qufulaya markaa? Haa, inta aan joogeyn qurquraacanayso bixi waxaad u baahantay banaanka kasoo qabso. A'uudhu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablo ma ogolaanayda in guriga laydinku qufulo, una ogolaan laba oohinta weligay ma ogolaadeen, waa qosolka. Qufl bay marisa sheekadu ku socon. Gurigaas cabdiqaadir igu qufulayaayo daniyiisu soo qabsanaya habeenkiibu soo heenay, habeenkii markuu soo hoydo ayaa u odhanaya cid maanta adigu albaabka kugu qufulayay kula hadhadashay ma jirtaa, cid halkaas u istaagtay ma jirtaa, may cidna iyo may imani. Anigu waxaan ahay cabdiqaadir ina yar oo beebiyo beebiyo, waxaan agtayda waxba kama ahaano, ninkan unbaan jecelahay oo waxaan isleeyahay dee lacagtiisa iyo adduunkiisa aad la cuntoodo wax ka qabsatid. Imanlaama ku haysaa? Haa cabdiqaadir, sidaan moodayeba may noqoninoo dee ninkii adduunkii aan ka raadinayaba kama helina. Waxay noqotay in maantii $1 intuu ii turo igu yidhaahdo $1 waa inaad 3 cisho ama 2 cisho aad adeegoodiyo ka dhigato dhanaariskooda intaad wax ku karsanayso. $1 maanta markaan kusoo adeego beri tolo wuxuu odhanayaa soni shalay tolo $1 ku siimay, $1 maxaad kusoo iibisay? Hey, macasankar. Akhiira waxay gaadhay inuu ninkii lacag mar walba uusa adeegii keenu guriga adeegii soo dhigo oonu aniga xubar shilinba gacanta ii saaran. Waxaa kuwan maal maalmaha kamida shopping baan u baahanay anigu inaan shopping soo iibsadaan u baahanay, suuqaan u baahanay, iga fur qufulkanaad maalin walba korkaygaga xidhayso, suuqaad u baahan tahay.
anigu maraba bigul marka suuqan u baahan marka dhaw xiday maraba xabiibi in aniga layga ka arko in ay qurux badan baatay waxa la oranayaa odaygan duqowshiga in aan tayar xiray waa maxay caruurta ah ay quruxda badan marka in layga ka arko maraba niqaamkan qaada indha shareer xiro walaashaa baana ku raacaysa هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا عند شرير كان عبد القادر وحده نقام كنت اسكو حري ايام ولاشي ويادي ولاشي وان حال هذا انكور كالي راع على بس يبسني وسو يبسني كوري مركي بقى ويقول ساعات نوع عين عسل فوق وانا يقول لي انا كهواي هيا هل منيت عبد القادر ومن الدارس انك ما نردم ساعات دي وقت يقول الى بلا ما يقول لي كسر لابتك هيا عبد القادر ومدام مركو سيدي قرقة دوش ايقا حيرايي انت ugu yaraan 5 bilood aan guriga dusha un laygaga xidhayaan banaan u bixin inaan biyo wasakha banaanka u daadinin in gurigii qof de curyaamiba aan ku dhex noqday ayaa wuxuu sameeyay maal maalmaha kamida wuxuu bartay inaan hadday adkaanisahay wuxuu bartay inaan aniga dariskaygaayo iido أضي adeegi هاي oo iskuul iyo wax dhigata jaamacad dhigata waqtigaas ayaa buu bartay إن أنت مركو برتاح عبد ومدة وحرير لها عضو بيل إيه لو برضو حياتي مكرني وحرير لها أي وحي يقولي إن وحن ربا إن قفل كان ندوشك هاجا حري أن كادايو أو فرها إن حال رماشن أن داخلاني كدقو فرها نمد كوبي أن خصي مدن أنا قاطو مركا أدبناك مستعد تلقو النقطة وح وح كتي قادو بها تموين هصابحن فرها نهايسة هي بانكور هم فري مركي سي مال مال ماك مدا وحيقو صغر عدي إن هندرس كيغا وحيقو تري وربا كوسي ده محادي سي ده بان فور هم وحي قلت الوركا كوسي ده وحي هاي ان ننكاجي ان انت هاي بلاي حافظة ديجن اي ابو مهرسان اي امانتا ما شاء الله تبارك الله هاي ما انتو مهرسان اي ايوان نحي عبد القادر محا كودا عدينو ناق مهرسان انا من ان انا يرا عرورة هاي مانو اركين مانو قروح دي دي اركين هاي ما قروح أركن قروح كده حرك الساعة جايز تذكر توريا شاشة ده ما هرب قرع دم شاشة ده ما رتعبتها كل ساعة قروح بيله ما أنا قروح ما أنا قروح ذي أركن بعرو وحيقول لي أنت إن أنا جوي أجي إن أنا قبرة عن صاحب لاهي مرة بقى إن هذه الشركة هي بانكوريا أعتقد رو إسلام ما لك دور ومهر كذي ودعيبة إسلام بينك وأرستي hadda aad kaan sa cabd qadir oo anigu arooskii ninkayga ayaa ka qayb galay ya arooskii ninkayga ka qayb galay sidoo kale qayb gashay bal nagu waran ana idi ka waramay dhiigu yaanu idi ku kicin cabd qadir oo aan isla markiiba marka saaxiibaday inanti aan dariska hena ii sheegtay inuu caawa aroosanayo waxay igu tiri arooska goobtu ka dhacayo xilliga arooska la soo galbinay intaba aanaa ku ahay laakiin si adigu keliya ta damiir ma yeelan karta aad ku adkaysato inaad waxaad indhaha ku arkay saxaabaan ku odhay cabdiqaadir waxaan tegay meeshii arooska ka dhacay goobtii baan tegay waxaan istaagay hudheelka hortiisii aniga wejigeyga ehelka badankoodu ma garanayaan ehelkiisa badankoodu ma garanayaan meel qaar kooraa baan ka istaagay hudheelka cabdiqaadir indhahaygaas waxaan saaray ninkaygii oo gaadhiga kasoo dejinaya xaaskii cusbaa iridda albaabka gaadhiga dambana kasoo furayo kasoo dejinayo gacanta saa haysta waxaanan eegaya ilaa inta ay arooska gudaha kasii gelayaane gabadha soo galbiyay kuda xariireed lahayo gayaankeedii waa helaye gabadhu waa idilo saasan u dhegeysanaya indhahaygaaadkaatay adkaate wallaahi oo ma ili fuur baa adigu maxaad ka dhageysanaysay habla ma daawan la idin laamid ku dhaariyay arooskii odaygaaga gabadhiisu dhexda haysto hudheela kale sii gelaya ma daawan la idin ku soco waa wareere ilaa intii gudaha laga gelinay kursiga soo jeedka fadhiisanayan cabdiqaadirow waan eegay aniga markaa gacanta waxay haysaa inantii sheekada ii sheegtay oo igu lahaa ay ceebaynin anigaa meesha ku keenay ha hadlin walaalay dhib ha geysanin gacantay soo qabato waxay ku tiri inaan mari tagsigan baynu raacanahay tagsi meesha yaalay baan cabdiqaadir oo soo raacayo maadaama aanan waxba aanan geysan karin inaan iska dhallinyaro aanahay gurigii baan imitay cabdiqaadir oo 3 qolo uu ii sharaxay oo awalba dusha igaga qufuli jiray
ayaa iminka adkaanaysa cabdiqaadir oo qolkii jiifka intaan galay, ayaan kabarkii muraayadihiisii, tawadeedkii muraayadihiisii, sariirtii dhambal dhambal baan u tuuray. jabisay Waan jajabiyey maxaa u jajabinaysaa marka? ilaa weelkii qoraaladda ahay guriga yaalay baan jajabiyey cabdiqaadir. Habeenkii meel aan ka seexday guriga ayaan waayey muraayad iyo qoraarad ka buuxda dasee. alaabtaada alaab lahaa maxaad jajabinaysaa? dumarku inay doqomiin waxa ku garanaysaa maxaa guri jooga? alaabta idinka baa lahaabe, alaabta waa raran kartaa waa iibin kartaabe. Yaa alaabta ma rarantida iibisid ba ku soco. waan jajabiyey cabdiqaadir oo gurigii meel aan ka seexdaan waayo. Waxaan jiibsaday qol yaroo saddexaad oo ii banaanaayo raashinka iyo waxa uu ii dhigi jiray ayaan fresh yar soo qaatay, ayaaban dhex keensaday, aan dhex jiibsaday cabdiqaadir. Saddex habeen gurigeyga iyo saddex maalmood, midna intaan mafiiq saa u qaatay ama iskoobaan saa u qaatay ma marinin. Waxaan rabaa inuu quraaradahan iyo jajabkan iyo rafaadkan ugu imaado. Saddex habeen buu iska maqnaayay, arooskiisii iska galay, waqtigiisii iska soo qaato. Habeenkii afraad ayuu fiidkii ii soo galay. Cabdiqaadir gurigii albaabka markuu kasoo galay muu odhan maxaad alaabtan u jajabisay, muu odhan maxaa guriga ku dhacay, midna muu odhan musqushuu iska galay. Wuu soo qubaystay, wuxuu igu yidhi dhul aan halkaa ku lahaa iyo maxaa la yidhaahdaa guri halkaa iiga dhisnaa ayaaba layga dhacay, odayaal baanu ballansanahay, waxaan rabaa toddobada intii gaadhiso inaan maxaa la yidhaahdaa aan baxo oon isdiyaariye saas ula soco. Hey, guriga jajabanna wuu arkaa. Wuu arkaa manu odhan maxaa jabiyey iyo maxaasan sameeyey, midna ima odhan. Waxaan ku yidhi toddobada aan haye waaye baan ku yidhi, haddaad toddobada noqonaysa dhib ma laha. Cabdiqaadir wuxuu rabaa toddobada inta aanay gaadhin inaan anigu kool ka qabto, yaa inaan kool ka qabto isii seexiyo rabaa. Marka raashinka loogu talagalay kaga qabo caadi weeye. Habla midaan ka qabateen waxaa jigigii biyo qabow baan siin lahaa, waan soo dhaweyn lahaa, waan ka qaban lahaa. Ma ka qaban laydeen? Yes or no? Yeah, waan ka qaban lahaa. Waa uhinta kama qabteen waa qosolka, telefoonka ma qabteen waa qosolka. Hey, Cabdiqaadir waxaan ku yidhi koola waan xanuunsanayaa baan ku yidhi, sambaanay sambaanay adoo cabashaan tibiyo. Waxaan dee lagama yaabo maba samayn karaba, maanaa saniisan ba odhan karaba. Wax wixii guriyaa oo sidee la odhanayaa? Yaabudatay wallaahi waa iga daacad, waa iga dhab. Waxalla waxaan qaban kara ma jirto, waan xanuunsanaya. Haye buu yigu Cabdiqaadir oo isla qolkii yaraay aniga ii banaana ayaa wuxuu yihi kursigaasaa ku fadhiisanaya, waxaad soo xidhanaysaa mara yaroo adoo dee maradii loogu talagalay ayaad soo xidhanaysaa buuri, ayuu yidhi waad soo xidhanaysaa kolna saasaad ii hormarisaa, kolna saasaad ii hormarisaa, kolna saasaad u soconaysaa. Waan ku eegaya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا بان كور عبد القادر هو مركا لابد تير أنسا وهر مرمري أيا وحي قولي أدوان أدوان مركا قاعد مكرا على ولي ماي محانو سنت هاي أو دووين مكوس عدان ماي ننكا أروس كي سارة تي ولي ما تقبصان ساقا كو حالتا كو جه جاحي ما قبصانين ما الله هالنبا ما دام يحكاسي هين. ها عبد القادر انت مركو سمعي wixii guuri saas ii horsoco waayey baan kula laba jeer marka saa u horsoc socday. Eebigu dee caad u tallaabsan maxaa kugu dhacay? Labada lugood kala furo, caad u tallaabsan, saasii si tartiiba u soco. Shaax ii soo shubi guuri Cabdiqaadir, shaaxii baan soo shubay oo kijada aan ka keeno. Shaaxan wuu karkarayaa ayaa wuu qiiqayaa. Shaaxi marka saa ugu soo shubeen arkay ninkan Cabdiqaadir inaanu ilaahayn gurigaaga maxaa ku dhacay, noloshan waa maxay, aanu iibanahayn oonu iiba soo jeedinba. Ayaan qaadayo shaaxi baan indhaha wa kaga siiyey ilaa laabta isagoo qiiqaya. Shaaxi yaa shaaxiyo karkarayaan indhaha ilaa laabta ilaa intaa kaga shubay. Waan gubay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Qumayo ragga lama gubo, waxaa kaasi waaba aroose Fariida. Yaa brafa abaalkiisa ah ahma wareyn. Inta la waa Fariid qofka taabta, inta la waa boqon oo hindu taabta anu calay waa doqon sababtoo ah ninkaaga lama diri waa aroose kusoo. Waa gubay Cabdiqaadir oo intaa markuu sida u gubtay iriyuu boodayna, waxaan soo qaatay bahal iskoobo oo ilaa maa halkaa qoorta ilaa dhabarka ayaan kaga taxay. Yaa
bahal iskoobaaba soo qaatay markuu aa idii u gubtay derbiga saa isugu tiriyo carcarri guriga dhexdiisa qoraarada gurigii ka dhex buuxa. Ayaan iskooba soo qaato ilaa ma halkaa qoorta ilaa dhabarka kaga waray. Waa ku celceliyay, waa ku celceliyay iskoobihii baa kala jajabay. Oo Fariid baa hayday, maxaa ku qaatay? Haye. Iskoobihii baa kala jajabay. Halka ma kicada intaan gala waxaan soo qaatay shaandhamiirada baastada lagu miro. Shaandhamiiradii baan haddana gowda kaga saaro madaxiisa iyo wajigiisa. Meel u nooli ma jirto. هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعتقادي لو سامر كان انت انا ولا دعاي اي ابو يقول سو تشيستي انا وان كبق انا ان كان وانين ايقا وين وانين ايقا فيرو وين وانين انا قعان وقادي كرين لكن تشاحا كل بقى ايش العيو وان بقى انا انت بقى مركان فرح ايقا كقادي اي ايقا سو تشيستي اعتقادي لو انا انا سا انتو ايقا قبتي اي قوضا ايقا ساري لبنا دي عسي اوه براعيا ها هيا الباب كان كبوذي وحن قالي حافظ درس كيجا أيا أنا نيجو كبلا أون حتى شرمت سيدين بان عرارايو أن قالي محالي را حافظ ديجي سوهر تشيبتا حافظ دي مركا أن قالي أيا وحاد عدي إن إنو بنان كسو يستيغو هبلاي ما عرقتين هبلاي ما عرقتين ما يا ولا المان أنا عرقتين هبلاي ما يدك قوري كبكسو بيحي تشيرتين محا إن محا صو ساري أعتقادر الباب كين تسكسو عليي أيا باو تيغيو نكن دي أروس با وايسي دي حيبين بو أروسي هاي هولا أو ديار صناعي wuu iska tegayo shaaxii wixii intuu iska meeday oo maxaa la yiraahdaa wixii meesha nabar ka soo gaarayna uu iska dhadhayay ayuu islaantiisii u tegay cusbay. Anigu gurigayga waan kusoo noqdayo albaabkan hoosta kasoo xidhayo gurigan soo dhex jiibsadayo guriga Cabdiqaadir marka soo dhex jiibsada waan ooya ninkayga aniga wuu khiyaamay ninkayga aniga ima odhan in dhaawaca kusoo gaaro waxay waxaad samaysay waxay wax alla wixii idhi ma jirto. اعتقادي هبين كي مركان سيحة هبين كي دنبي أيو صوغة لقربي يمتى يقولي أن وان كو دريمية وحاد وقاتي إنا المحالة لهذا قور سيدي أنا قو حان كو أدن وايي محاد ألاف تسان وقو كشي محاد سان وسمايسي وحان سلاحا سكا قوي كاسي عرون دونتا ودى تشيبان سلاحا أن شايدان كي سكنار ألاف تنا تشيبسي أنا قا حاد صد حد قلبا دالك هاگر دقاي ألاف دي بديت كو صور دقاي بيبها بيسكارك عبد القادر وانت امرك يقولي اي واحد نقول انا ما العب نن اي نقن صادق انك اي ها بابا واحد سمعني واحد يقول لك ما العب نن اي نقن صا هين العبتي بو طلبي عبد القادر والعبتي بو محل هذا ان فريتشر كو كدل بو العبتي العبتي سان وباهن هاي لعبتي ني نوتا سيده اوو دقسيها بدن بري توري غريغي ها دحتال غريغي وخي كان ناغو العبتي بنان كسو دغا قراردي هي وخي ان جيجبيه كحاره غريغي نظافت هبي بوكا ديغا على هافتنو اي صار ديغا غوري بيرا يمانكا بيرا نكي صار ديغا دريبا او ناك تو راعي بس كده شوك تيبا هاو لكنا شوك ليدين واو مكا دلاوا غاريو كدا هاي على عبا قبي يدور وغوصة سوا وانو عيب بسكت كي كي قلزين جري مكا يوري رين هبلا غاربات كي كسين سامو كاسي كو راعي المكتا كو صار اتقادر على هافتي غوري مركو صار ديغي ايا وين وحو يغوري هذا وانيغا على هافتي كو صار ديغي لكن سكبري هل مدبن كوشي غيا وين ادمير كاغي يم مسكح لاد بي يغو سو تشيدا اد سو اكتا ان دها غاد سي سايد دغه هاغ ناد اي فرتا بي غور محاد مقلي دونتان وشي غوري كبري ادغيسو حد ادي غو كبدان ان قبا اياد كا حدسا اود ليد محاد غبري غورستي محاد سن سميسو وحنا اد سمينا ساي موتي بي غوري حاسكيغي هوري اديغا كاسي وينيد إن أنا كهذا أديك مركان كوكور سدي أنا فريق بيجو نقطة محاس محاس فراد لهيد محاد يقول شيء قوي ذي يقول ها حاس فران لا هاي صدق عرور أنا لا إيد على ما شاء الله سمرت كده يا ربي ما شاء الله إله هو بركة هي صدق عرور الله إيد على يا عبد القادر وان أفري روح يقول أديمنا لقمة يا بإن هذا الشيء بتشنو ما أورن كرتيد أنا بو هذا مخلط عشان يحاس كي جوران أدي خالط عشان لا تنا أدي كلام عشان كل جاي كدوك دي قيد فلي سنة جبر فلي أدي كلام بتشنو إيه ما أورن كرتيد عبد قادر وان أوي واد خيان تبان كور خيام أدي قصة ما يسمى حد يقول شيء قول أنت أنا نرش هذا قصة بيرن إن الحاس قبطة ما حد سنة يقول قش عبد قادر ما دام وان أوي يون صار قل كي أنصار فلي أن المض يقع قبانيسه هل كي يقع مسين لهاد دل يقع ضياء بوغ إيه بيركو إيه تما أكدري ها ويدي ليا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هاي
maxaad ii dilaysaa? Anigu waan ku jecelahay inay yaroo adaabaheed iyo hooyadeed ka soo kaxaysataanahay. Ishaydu yaanay kugu dhicin taasanahay cabdiqadir, iyo ma jeexantixayee? Intuu igaraacay garaacaybiigu aqalka dusheegaga wuxuu yidhi, adeegga markaad u baahatana aniga soo wacana, qof kugu soo dhiibayay, halkaas lagaaga soo turaya deyrka. هيا جايز انا تنم فريد دام صادقون بس ان بعد وين بقى مزوى فريد يا بس اقرا بس ان بعد دام مزوى فريد وفريد قادر اكو فوغان ان انت وين بس ان الدعوانك بعد وغسل كسعو وحد عدي ان مركو اقل كنتو شيغا كحري انت قادر انك ما دام قرق كنتو شيغا كقفلية وحيبوري وحن كام مقنانايا تدبه هبين تدبه ده هبين لبضي ده حاس ايه كلا ايانكو مقنانايا وحيد أديك يا هول أبا هتنا قف كود ديارة مركب واحد أبا هتك ممكن يا الخد دير كذا سوري دي أيام كوه هيا شوق نمو أورن كرتيد وحلا واحد سمين كرت أنا مكترتو عش قادر هاي يبان كوريو الباب كود دوشي جا حرات الضبح بين يرت الضبط ودي معلومات بيجا مقنع أذكر حنايد أنكو حرنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أديك هذا نبى هذا أنتوا هنا نقدر العكس سياس موقف شيل مجنون أبا هم بعد هيدا شيل ماش لغة سعودية أتكات ما هو نك يجوا أنت على هاي محمد وانت على هاي نك يجوا يا أي واحد عدا عبد قادر إن هل روحوا إن بقول عقب صدر روحوا كور أديك أصي أديك هل دولار ويان هل كدولار أنا سير وحسيس إن كور كرسته أصي هل كدير كوجريد وإن أنا أي لبع شيء أنت أيكو أيسكو في النسيسة اعتقادرو ما صدح معلومات تضبط عشاء صدح معلومات أو كم ذا جروجي عنتك ما كرسن قات أيبان جروجي لحد يسكول ترى أن وحي مدي هبين كيس دلاد بي مدي وحي جوره أن أنا جو عرضت أن عرضت دي غير كي يبان وقت للسوق قادني هذا أنا إنا يرى أرا إن تنين أرا صو إنا يرجور سدي بان هاي وحربا إن محل رهذا أذ وقتي أذى أنا أكسيه gabadhahan kale intii aan ku maqnaayn ka badan adigu ma helaysid laakiin laba habeen ayaan kula joogayaa ee ka waran labada habeen aan kula joogo horta ma caafimaad qabtaa ma fiican tahay ah kuur haa waan caafimaad qaba wax dhibi ma haystaan hayab igu raacda qadro labadiisi habeen koolkiisa buu iga soo wacayo halkii baan waqti iskaga wada qaadanay haa waan ninkay waan jecelahay cabdiqaadir maxaa uga qaban waay من بيل أو يمكنك حباش هذا مقضى أنت ما كل هواي كسعة واحد عدين إن لبدي هبين بسفي عن أيام محرر يعني كي كان إسكوس أنا صور دوي وقت يعني سكولا قاعدني هبين كيس تحد عبد قادر أيا وحوري كبري عاوة واحد إصلاح يسيب سودة أنا جو عبد قادر عشاء سمينه إسكبرات بأو كتينك كتيرة أي عشادي يدريجي يوحي بأنت ساء ويقول لها غي أيو كيبي جي جيبا وان قوان قال صدقة يقول بحدا بيه يوحى لو يحي كركري بساء يقول صوت الله غي ويقبتي بيه كلا يوحي روكا كوة داتي ميدهان بساء يقول صوت ويقراعي قراعي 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 عبد قادرو هيو وشيكي داوع بو قيستي شركي داوع بو قيستي وان عرار ايو الباب كنتا كسو بودون الباب كسكفري أي أنا جو بلا شرمت يب بلا كبو يب بلا محل ده كريتة هل بات كريتة أنا جو حرام أيام بحصدو بنان كانوا عرق هم بنان كمر كان عرق عبد قادر ضد كوه حي هاي ستان ضد وعلن قف وعلن وحول ميهين قف الباب ودي بيجا عرق يحولين حاكو قف مكسوه وشبا يسوا خفيف قف كري تلو عبد قادر أن ما دام منك يعني جد لي أو أنت صرنا أن قرصنا إن كل بجور الدش الله يجسوا حري أو قفت شيء المجنون كشراك على أنها مركم وان أتجسون ويا لبعت تدي منك يجسنا كل بجور الدش يجح روح يبقى إيه وده صار ما وحصل نلاشن مر أم كبحه هو يدا أو تقو أسر شك وحجور جاي فعلا حيستا وان عرع عبد قادر بنا كانوا قمر جاي شربان وقراح كوري أن ماشين أن دقينا هاي مقرانا يا حافظا وحافظا كعبسنا يا نينك يقول في أورن شري أن حافظا بهلا تشوغا أن ضدت كديرا تشوغا هبيحن مركا وان بقنا يا عاوي أو حافظا يدوا ميل هبلاي داس قاري إيك راي هو يدي إيكي عدو قادرو إنت هوان أوي يا بيركي أفكو بردوكي إيما دينو حقلا سانا يا أيوح الله وحنكو هادلي وحنكو هادلي منا مقرانا يا هيو hooyadii baa la ii geeyay hooyadii markii la ii geeyay ayaa wax dhacday in hooyadii waxay aragtay anigoo timahaygu qaawan yihiin
garbasaar sidan kaba sidanin hal diruco shiidoo keliya tixran way naxday hooyadii waxay ku tiri hooyo maxaa kugu dhacay maad waalatay ma miyir qabtaa hooyadii lugahayga qabsato inantiidusan may ku fayowdahay baa tiri هيم أضحتها بلاوش waxaan kuuri hooyo ma waalan in waan miyir qabaa hooyo ninkii odaygaadi siiseen sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas uu igu sameeyey wuu idilay wuu ijir dilay maxaa la yidhaahdaa waxaasoo dhibaataa buu ii geystay hooyo idinka waan idin soo booqan kari waayo guri buu igu qufleeyey cabdiqaadir sheekadeedii oo dhan inta la dhegeystay dhegeystay aabahay waan u sheegay waxaan kuuri aabba saas iyo saas uu igu sameeyey dhibaatadeedii oo dhan baan u sheegay aabahay ninka wuu yimid cabdiqaadir wuxuu ku yidhi gabadhan way soo carartay aniga hantidii iyo alaabtii aan u dhigay iyo gurigii aan u qurxiyey ayaabaaba maxaa la dhahdaa dee dayacmatay oo albaabkii oo ballaqan baabay kasoo carartay gurigana maba joogin ba waqtigii kasoo baxday waa xaaskaygii waan rabaa gurigaygii inu burburo ma rabo warqadan iyo waxaanay ka sheekeynayso ma ogi guurkan iyo waxaanay sheegayso ma ogi anigu xaas aan qabaaba ma jirto ha yaraata ha weynaata mid xaasoo aan qaba ma jirto aabahay cabdiqaadir wuxuu igu yidhi aabo ninkaagii weeyaan waa reerkaagii reerkaagii yuu kaa burburin waan ku barayaa aabo reerkaaga u noqo u laab cabdiqaadir sidii baa laygu soo celiyey hablo ma ninkii laaban wixii lahaa dhib guriga guriga ma u laaban lahaydeen ya adkaatay aabahay wuxuu dhahay aabaha markaa ma la dubaynay astaghfirullah ma iga cadhaysiisay wax badan iga keenayna ku socda waad laabanaysaa habeen dambe ninkaagu baabuur kuu keenaya gurigaagi waad ku laabanaysaa haye baan kuuli cabdiqaadiro aabahay wuxuu ahaa aabba aan aad u jecelahay anigu markaan yaraa si qurux badan nolol qurux badan igu soo koriyey amarkiisana ma diidi kareeno ninkii wuu ii yimid habeenkii dambe fiidkii wuu isoo qaaday gurigiibuu cabdiqaadir oo igeystay waxaa lagu yihi gabadhan dilmadaa kaa sheeganaysa waxay kaa sheeganaysa jooji aabaha iyo hooyadayba way eeganeen nabara muuqda iyo dee wax muuqda ay igu yaalaan laakiin ninka nabar muuqda cabdiqaadir oo iguma dhigayo jug buu qaadsiinayaa gurigii baan imiday cabdiqaadir oo gurigii markaan imiday habeenkii aan dee nabadqab aan ku seexday isna uu gurigii u seexday ayaa wuxuu doonay inuu maxaa la yidhaahdaa kool iga soo waco kool baa kaa soo wacaya diyaar mooto ha baan ku yidhi maxaa ninkaygii soo ma tahay haye masha allah asma kool samurada ka dhiga asma kool asma iyo kool kool ba hor carbay balaaya ku aragta iyo baas aniga hadda kool bas iga baahnay ba maxaa sheekada kool kera asma ku socda dad waxaa dhacday cabdiqaadir oo habeenkii sidii baan aniga nikeba ma ogi ku socda royal habeenki sidii baan maxaa la yidhaahda aniga odayga ku heshiinay reerkeygii sidii buu dee caadi uu ku noqday halkaa habeen baan gurigeyga aan ku seexday farxad iyo reenreen iyo qosol isla habeenkii labaad halkiiba dhibaatada iiga bilaabmatay inuu idiro inuu nabar aan muuqanin uu igu dhufto oon jug qarsoon uu igu dhufto inuu gurigii igu xidho inuu idhibaateeyo intiiba halkiiba iiga bilaabmatay dhibaatadii markaan haddana muddo bil ah aan ku jiray cabdiqaadirow ayaa waxaa dhacday in maal maalmaha ka mid a intaan qado aan u kariyey qadadii isagoo cunaya guriga dhexdiisa jooga ayaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo adiga maana kula hadlayn ilaa maanta maxaa sidii diinkii la gurguuranaysaa ayaad cuntada aad la qabanaysaa noola soo dhaqso maba ka raajinin ba isaga balaayo doondoono inuu gacmaha ii cuncunaya inuu wax igu dhufto oo dilmadayda u bartiyo jugtayda aduma balbalaar ka dahayd inantii orodka ka qayb gashay camal ba dahayd miya ya inantii maya waa dhuubanaya ina yar waan ku dhadhawaa koley deeta waxaa dhacday markuu saa igu wadhay uu igu qayliyay ayaabaan ku de nagada qaylada waan kuu soo wadnaa cabdiqaadirow ninkani nin hadal lagu celiya mu ahayn nin aan hadal ku celin jirina mu ahayne waa buu xanaaqay u sababaad hadal iigu soo celisaa buu yihi cabdiqaadirow intuu timaha saa gacanta uu iigu qabto gacantiisii timahaygi uu ku duubtay wuu isoo jiiday buu derbiga madaxa iigu garaacay ya
darbigu madaxa igu garacay timo dhaadheer baan lahay timaha igintu sida xadhigasa gacanta ugu duubtay duubtay. Hata qadira waan ooyay, waan bareyaa, ha idilin, maanan xaaskaaga ahayn, maxaad sidan igu gelaysaa, maxaan ka ahlayay soniga cuntada kuusoo diyaarinay. Madaxii markuu nabaradii uu igaga dhuftay ayaa aniga madaxu way xanuunay, waan dabaqay. Markaasaa dabaqay lugihiisa aan qabsaday Cabdiqaadirow, lugihiisii aan qabsaday intu lug ahaan uu iska kay furfuray ayuu sidii kubadda laag ilaa halkee uu igu geeyay. Intaa markuu igu dhuftay ayaa uu iska fadhiistay, wuxuu ii soo diyaari cuntada, haye baan ku oray, cuntada ii soo diyaari. ما حافظ قادم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ها سونو قدر، هيا. هيا بان كور عبد القادر و كيتشي دان سوا قالي سوا نقل كويس كفر يستيو كيتشي دي موضي انا عم تقو سوا دياري لكن انت الباب كي آدير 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 انا لما قلين انفري او برد كبا ان لغا قعما كو سوا قاتي او درحة دي روشي لدا ان سوا قاتي اي ان الباب كي كسوا بوضي ما بحثتها وان بحثتها أنا أتكلم وأقول في بحث العوامة سوحة كونة بربا سوغة تي سوما نقول دراي وأن بحث كلها كبيرة نفسك قاعد كسعة وأن بحث عبد القادر وحن تجي أن هو يدي بان تجو حكور هو ينن كان ما ينتو أنا جميت كي جديد كان يو كوي بقصينا يتسوي سان ما أنت هو يمدحو جدار كي لا دعي إن ده هاي ومحاله ده أنا وحركي إن كل يداه يبقى وحن ربعنا دور قدر نكر هو يدي كقعدة حتى قادر هو يدي وحيقول تلو ورقة هو يمحل دك دك سأنا يربع تمر شيء دك سكنا ارتد آبه يبي يمد آبه ينو يحول نام حق وقول عاي سوني درها دم كعدي ما دار لبى أسبوع بيجا سمع نام حق سو علي آبه نك هالك بودين ما ديجا بلا بهال هاي بين كريتة نقول جيجا عند جنا شيء قصة يحضر يحول وعي هاي آبه هاي وحو عين كي يحول وريها هاي إذا جيسو نلو إن أنت إذا نعت كل نقول كوك فل سكال بقى تصير نعت فو سماين سو أنا جا إن أنت إذا جيسو وعي هذا الكذا هذا نينو هذا الكيد الرنجي هاي قف نبورجي صفر حد كتير تك ما صار عرا هذا الكيد الرنجي هاي بن أجادي هلا هلا وحن ربا إن دور قديدي محل هذا أدي مقاشي سد القديدي هاي بكوري بريت على سكو كان كان أعتقد رو بريد على سكو يمديو ورقدي على إيجا قاعدة نك ورقدي مركز على إيجا قاعدة إن مالها بال أن أعتقد رو أن كسر مقنا هاي السجا aya wan xanuunsaday ninkay waan kala tagno warqadii markuu siiyey anigii baa xanuun tabcaan noqdayo dhakhtar baa lay geeyo waxaaba la yidhiba ah inantan loo tiri baabay xarayso way xanuunsanaysaaba hooyada waxay igu tiri na loo tirigan aad xaraysay dee waa ninkaagii baa ilan ilmahan dhalayo aabihii aabo u noqonaya waxaan rabaa inaan u sheegno wacno kuna dhahno dee gabadhaadii xaamilo weeyaano uur bay ku leedahay maya waan qaydiyey aabahay aabbahdaadi dhasheen inuu ha u sheegina ma raba inuu ilmahaasi ku abtirsado ma raba inuu magaca aabihii loo sheego magac karaaban cabdiqaadirow aan idhaha loo bixiyo maalintu dhasho ilaa intaan sagaalkii bilood ka gaariyey looma sheegin ninka inaan uur u leeyahay isaga inaan isaga u dhalayo midna looma sheegino waan dhalay cabdiqaadirowtaas waa qalad eh ilaahay baan ku leeyahay taas maya qalad hayn ninkaad uur u leeyahay umama sheegin maxay tahay taas qalad ma timi samaha nin baad uur u leedahay umaba sheegin ya waa qalad waa qosolka waa sax waa uhinta waxa adigueega hey dad waa waanba uma sheegina sidii baan ku dhalayo dhakhtar baan galo dhakhtarkii markaan dhalay waxaan dhalay bahal inanoo qurux badanoo oo dee maxaa la yidhaahdaa aan u bixiyey cabdalle aan u bixiyey inankii markaan saa u dhalay cabdiqaadir ay hooyaday igu tiri hooyo aan wacno aan u sheego inanka yar aabihii may baan ku ihi inankaygu aabihii soo magac mun looma baahna inaan u bixiye magaciyo saddexan hebel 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 bay igu bixiya ya hebel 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 bay igu bixiya markaas igu tiri hooyaday oo hebel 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 waayo saan ku dhahay aniga u baxsaday waa magacyada ummadda ilaahay la idhaahde aniga ninkaasi wuu isoo dhibaateeyey nolosheyda ciriir ugu soo geliyey magac ilmahayga magac looguma darayo acuudu billaahi min ashaydaan rajiim الله شيبا هم يا هاي ما جي عيبا نبحيه يو إن ما جي عمر كان نبحيه أي واحد على إن إني هو رختر كي قصو صار تجري لا يكانو أتقدروا إن كي غير مر كل باب بلود وتشري أي هو حن وصدي رختر بان لك علي رختر كي مر كان لك علي إن أتقدروا إنه يرى ويجس صغيره
ما كان صغير كاس ما كان صغيري هاي برايك صغير سا إن كيرا ويغا صغيري إن مركو إلمهي أو صغيري إذا حباشي لو سوء آسي أيابي هو يتلي ده بحالة لهذا هو يو وحان أي سمين نواقلت ننكي دالي أين أشيغنو أين كونو لهانو نينو إلمه كورا شي إنتا صدرنا قبادو ويكا قريني سوء أنا غنو حيتي لها شيغنا إلمه هاغنو وصغيرا ساسو لسوء ننكي عبد قادر مركا لو شيغو وقيريي محالي وشيغواي إنتو علوشة كتري انتو دلانايي انتو حنوسنايي ما معناتا مركو صغيرات ولي بعد حبالك سو ردين اي بعد اي شيء قصه هاي بري اي ما اقول اي خدين دي ما كتب له قول لي كسا هو ايدي بان كا قاعد ترافق يو حكوري ما ولي بان مقع عنو بحيي ما قوش هاگا عبد الحميد بان نكي يقول بحيي مقع عاقا حتى ابيه مقع عيسو وما بحن مقع كرانو بحيو عيد الله عيد لبي انا انقران هين انو صير كاقي سنتي كاقا ميل وكسو قلاوة مرحبا maxaa kugu sameeyay wiigu maxaa kugu sameeyay waa maxay baan qol soo digi curiyaa mi guriga ugu qufley nolosha ciriiriga ugu geliyay ee dig taleefanka aad ninka markaan xaaladda aan iskala soo baxnay aan sida isku anu sida iskula soo dhamaanay ayaa waxa dhacday waxaan isbaranay inaan en ayaan isbaranay jooga Nairobi inaan Nairobi joogay waa inaan anigana sidaydo kale xaaladuhu soo jeexjeexaano sideedana kale isagana xaaladuhu usoo jeexjeexeen inanka cabdiqaadir oo wax badan oo aanan ninkii iqabeeye dee ooridiisa aan noqday aanan ka helin ayaabaan ka helay wuu i gacan qabtaa wax walaan u baahanahay maanta haddaan idhaahdo adduunyadaadan u baahanahay gacantu iga saaray ilaahu maanu tu xataa aanu jeebkiisa ku jirin ay ahaato gacantu iga saaraya cabdiqaadir oo inankaas hadda insha Allah waxa rajaynaynaa inaan iskuursano hadii ilaahay noo qadaro inantaas sheekada ii soo dhiibtay sheekadeedu saas ay ku soo dhamaatay hadda waxa profilekayga ii saaran laba caruur oo inankaas u dhalay reerkiisa reer maasha Allah aad ii jecel weeyaan waa reer aan isbaranay aan isgaranayno oo isku tagno guul uun baa naga dhiman ninkii dhibaatada igu soo sameeyayna cabdiqaadir oo hantiir u ahaa hanti buu haystay hantidiisa way ka gubato way ka olasho wax alla xumaan tahaya ma jirto isoo cafi bay igu dhahay isagina waan cafi maadaama inay yarhayo noloshii igu ciliiriyay sheekadaasina saasay ku soo dhamaatay cabdiqaadir oo inantaadna waad ku yara socotay waanayna daawanaysa ilaa inanka waxayna daawanaya hadda ay xidhiidh kala leedahay labada caruura haysta ay caruurtiisana jeceshahay insha allah waxaan rajaynayaa inay laba qof iscaalfada noqdaan insha allah inanta wixii soo marayna uu ka maydho kama iro wixii ku soo maray okay ma maqashaa faadumay faaduma tumaan dho heh ma maqashaa caawa adan kugu xusiinaya ugaasi salaadda u soo dhow adiga xadiga waa waxaan ku tanayaa maqri adigana okay ugaasi ku soo marka ugaasi wali anaga